Xildhibaan Faadumo odowaa raagay oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinaysay Star TV ayaa waxa ay ka hadashay hadal uu dhowaan warbaahinta ka jeediyay Senator Muuse Suudi Yelaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan eedeyn u jeediyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagoo ugu baaqay beelaha ay ka soo jeedaan mas-uuliyiintaasi inay ka qabsadaan xildhibaan Faadumo oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay tiri oo odhanay isagu sidoo hadalka u dhigay hebelkaag marku ahaa aanan odhanayna hebelkaayna aan xishmad u haysana tarmuus suud iyo lahaa allay tahay soo jeedintiisi eedayn tahay inay qabtay si khalad sar iyo raad la aamadin wuxuu ku haystaa waa garda mahdi waa mas-uul qaran am xaarada ma xabashna waa nin soomaaliya oo weliba aday ugu qabiilo ka soo jeeda boqortooyo yaacna boqortooyo ka soo jeeda wey Soomaalina qabiil baa ku qaysatay baa oo sheegay qof baa intaa ay ku fadhiyaan qabiilkiisu ugu fadhiyaan nin muuse xaafadiisa ka shaqeeyay ma ah muuse aqalkiisa ka shaqeeyay ama xoolo ka soo qaatay ma ah qof aqalka ka shaqeeyay leeyahay iga dhisho ama xoolo ka haysta ama hantida ka haysta ayaa leeyahay iga dhisho marka way khaldaday taa ay mahdi iyo fahad baa uu leeyahay laga cabsado reerahooda labaduba waa soo loo qaran muuse laga cabsan maayo haduu dacwad qabo oo xoolo ka haystaan dadkaasi dee meelahay ku haboonta sharciga ah yaa laakiin qabiil eedana hawa khadanta muuse sanad kale way shaqadiisa ka qabso mahdina waa fulin shaqadiisa qabsanaya mida kale waa la kala aragti duwinka muuse xusbi mucaalad ka soo jeeda mahdina waa muxaafida xukuumaddii marka madaam xukuumaddii mahdi yahay wuxuu gadayaa siyaasadiisa muxaafidnimo iyo dalka sidoo mar labaad ugu soo noqon lahaa isagii madaxweynihiisa iyo tiimkiisa ayuu isagu gadayaa muusena waxaa laga rabaa intuu ataagi lahaayo uu shaqsi ataagareyn lahaayo qabiilkiisa iyo shaqsiyadiisa uma banaana inuu wax ka sheego mas-uul soomaaliyeed oo mas-uul qaran ah xukuumad ka tirsan uma banaana inuu ku xadgudbo sharafkiisa iyo qabiilkiisa oo aan ahayn maxaa inuu ku sheego wax foolxun waa inuu ma ataagareyn karo shaqsiyadiisa waxba kama sheegi karo siyaasadiisa keliya ayuu wax ka sheegi karaa qabiilkiisa iyo shaqsiyadiisa midna uma banaana sidii anigay la tahay ummadda ay u arki doonto waxa weeye inuu siyaasadiisa wax ka sheego oo meesha siyaasada la isku eginaya xilligii qoriga iyo xilligii baawarka waa laga gudbay muuse oo keliya ma aha raggana aflagaadeeya maalin walbareed oo qowi ahaan oo wax naga sheega oo reer koonfur sheegta reer koonfur ma wada aha reer koonfur waa dad wanaagsan laakiin niman ninka dhexdooda ku jirsa nin kala jiray oo ka horeeya muuse oo isaguna la aflagaadeeyo yidhi gobolka lagu dooran maayo xildhibaanada reer waqooyi way ka tegayaan gobollada loo qaybinaya walba mar walba xayiraadana soo noqnoqota ilaa muuse madadkiisa ku jirta waxay cunaan cashuurteeda gobolkooda waxba kala maynata dowlad baa ogisa annakeena geesta kale xildhibaan Faadumo odowaa raagi oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay haddii xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ay ka baxaan Soomaaliya inaanay midnimo Soomaaliyeed iyo weliba dowlad federaal aanay jiraynin oo ay ku koobnaanayso hal gobol waa sida ay sheegtay horta ha ogaadaan nimankaas dowladda federaalka Soomaaliya tiirka ay ku dhisantay inaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada oo ah tiirka koowaad ee federaalka federaal waxaa lagu yahay waa laba gobol oo Soomaaliya isku yimi way kala tageen haddii kadib dowladii dib loo yeelay hadaanad anagu ku jiri lahay federaal annaga waxa weeye dowladdeedii aan soo mucaaradnay soo mucaaradnay oo nuli waxaan u joognaa midnimo Soomaaliya diidnay in la ixtiraaf inay Soomaali kala go'do ayaan tii marka yay u arkay midnimo Soomaaliya dadka u jooga magaalada dad wax kale u jooga iyo dad waxoodii haysta iyo dad dadka ku dulmo man wixii Soomaaliya wada lahayd ayaa lagu hayaa halka dowladda federaalka gudaheeda iyo magaalada Muqdisho caasimada la kala sheeganayana lama kala lahaa aniga say la tahay waa lagu soo kala bareeyey waa lagu soo kala bareeyey lama kala lahaa sababta aan loo kala lahayna waxa weeye hanti qaran leh caasimada nadagama sheegin kara magaalada Muqdisho cid naga sheegin kartaa ma jirto ninka naga sheegtoona waa fiyoota iyadoo Soomaalidu marka hore walaalatay oo waxa la isku darsaday oo lagu wada joogo walaalnimadii Soomaaliya qabiil nin walba qabiilkiisu ku joogaa hadii wixii Soomaali lahayd aqoonsigii caalamka hadday noqoto ay ka haysatay dowladda federaalka iyo kaarbadka cas ee loo dhigay intaba waa anag haddaanan anagu ku jiri lahayn
oo aan dal midnimo Soomaali ku joogay federaalku waxa la yiraahdaa magu jiray tiro oo ay hadda ku jiray gabagabadii waxa ay ka hadashay shirka uga socda magaalada Muqdisho musharaxiinta madaxtinimo kaas oo ay kaga tashanayaan doorashada la filayo in Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020 sanadka 2022 waxayna sidoo kale sheegtay inay tahay musharaxad u taagan jagada xildhibaanimo mar kale yaa waxa ay sheegtay karaan sharxiinta awl zawi shirkeen waan sharto doorashada kala soo saaray anigu xildhibaan baan ahay horena waan soo ahaa reerkayga soo doortay maanta reerkayga ayaan u sharxanahay xildhibaanimo waan u sharxanahay haddii ay soo doortaan khayr musharaxiin kale way joogaan wixii aan soo qabtay rqabkayga hadday igu soo qadariyaan shalayba ay igu soo qadariyeen igu siiyeen codka axsantu haddii ay diirahaan maanta qof kala kaa haboon xamse jaamac xuseen xamse woo star tv muqdisho